assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo gra tv qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigayso lana xisaabtamayso dadkii ka dambeeyey qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdishow iclaamisayna dagaal cusub oo lala gelaya kooxda al-shabaab kadib kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre kaasi oo laga soo saaray sagaal qodob oo looga jawaabayo qarixii lagu hoobtay ee isgoyska soobe madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo saaray baaq deg dega kadib markii uu dhiiggiisa ugu deeqay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii muqdisho iyo dhacdooyinka argagaxa iyo warkutaalada leh ee laga diiwaangeliyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho oo issoo taraya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo si adag uga hadlay qaraxyadii ka dhacay soobe isaga oo ugu baaqay shacbiga soomaaliyeed inay u soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda al-shabaab shirkadaha dahabshiil iyo hormuud oo ugu deeqay kumanaan doolar dadkii ku hanti beelay qaraxyadii ka dhacay muqdisho iyo kuwa dhaawacyada ah ee isbitaalada jiifa iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo shaaciyey waqtiga ay furmayaan kala fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gra tv ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka gra tv oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabay xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa soo saartay qodobo adag oo looga jawaabayo qaraxyadii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho 29-kii bishan oktoobar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada deg dega ah oo looga hadlayay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii 29-kii bishan ka dhacay isgoyska soobe ee magaalada muqdisho oo ay geysatay kooxda al-shabaab ayaa waxaa kulankaasi laga soo saaray dhowr qodob oo looga jawaabayo qaraxyada shirka oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada booliiska nabad sugidda ah iyo qaybaha kale ee taliyaasha ciidanka qalabka sida wasiirada amniga gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee dowladda ayaa intii uu socday diiradda loogu saaray sidii loogu gurman lahaa dadka qaraxyada ay waxyeeladu ka soo gaartay ee isbitaalada jiifa loogana jawaabi lahaa marxaladda amni ee muqdisho shirka oo laga soo saaray sagaal qodob ayaa waxa ay kala yihiin qodobadaasi kow dowladda federaalka ee soomaaliya waxay lacag dhan 1 milyan oo dollar ugu deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii wuxuushnimo ee argagixisada khawaariijtu ku beegsadeen dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan labo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay kafaalo qaadaysaa daaweynta iyo daryeelka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii muqdisho gaar ahaan isgoyska soobe saddex waxaa kale oo goluhu ay isku raaceen in la kafaalo qaado waxbarashada caruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafweysay qaraxyadii ka dhacay muqdisho iyada oo laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud markii uu booqday goobta uu qaraxu ka dhacay afar xukuumaddu waxa ay faraysaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare in muddo 3 maalmooda la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socda ee loogu gargaarayo dhibanayaasha weeraradii dhacay ku waxyeeloobay shan waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda la faray inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda ee deg dega ah ee loo samaynayo dadka dhaawacyada isbitaalada jiifa lix waxaa dowladda federaalka ee soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo lana samaynayo isbedello deg deg ah oo la jaanqaadaya xaaladda dalka ka jirta toddobo waxa uu golaha wasiiradu si xushmad leh shacbiga soomaaliyeed uga codsaday inay yeeshaan feejignaan dheeri ah samir dulqaad iyo adkaysi inta lagu jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacbiga taageeraya looga adkaaday sidaa darteedna ay iyagoo naflacaari ah isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah sideed
xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in qawaariijta dalka laga ciribtirayo isla markaana ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray kaasi oo qawaariijta lagu gaarsiiyey khasaaro ballaaran. Sagaal. Waxaa kaloo uu golaha wasiiradu isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacbiga Soomaaliyeed loo hayo. Guluhu waxa uu mar kale tacsi u diray qoysaska ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen shuhaadadii ku nafwaayey weeraradii wuxuushnimo ee naflacaariga ahaa ee qawaariijtu ay ku qaadeen goobaha rayidka ah, iyadoo dhinaca kalena mahadcelin loo jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee isku xilqaamay gurmadka qaraxyadii ka dhacay kilomitir 5. Shirkan aan caadiga ahayn ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxa uu ku dhagaystay warbixin ay soo jeediyeen taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo guddiga gaarka ah ee golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay gurmadka qaraxyadii dhacay. Madaxda laamaha amniga iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa sidoo kale goobta ku soo bandhigay sida ay uga jawaabeen qaraxyadii dhacay iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Intii uu kulanku socday, waxaa si adag ay xubnaha golaha wasiiradu wax isaga weydiiyeen ka jawaabista dhacdooyinka degdega ah ee ka dhashay qaraxyadaasi iyo sida loogu baahan yahay in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho la xaqiijiyo waxna laga qabto. taliyaasha militariga booliiska iyo nabad sugidda ee kulanka ka qayb galay ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo looga jawaabayo marxaladda amniga ee magaalada Muqdisho. taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sultanka qaranka Soomaaliyeed ee Niza Mahad Maxamed Salaad oo kulanka fadhiyey ayaa sheegay in hay-adda Niza ay si degdeg ah uga jawaabi doonto qaraxyada dhacay, isla markaana ay qaadi doonto tallaabooyin lagaga hortagayo weerarada ay Al-Shabaab qorsheynayaan maadaama ay digniino hore jireen kahorinta aanu qaraxu dhicin. dhinaciisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay diyaar u yihiin in ay amniga caasimadda si laba jibaaraan xoojiyaan, isagoo sheegay in heega la geliyey qaybaha kala duwan ee ciidanka. taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya General Dawaa Yuusuf Raaga wuxuu sheegay in ciidanka militariga ee ku jira furimaha hore ay howlgallada socda laba jibaari doonaan si kooxda Al-Shabaab looga adkaado, isla markaana looga xoreeyo dalka oo dhan looguna horseedo Soomaaliya nabadgelyo iyo kala dambeyn waarta. dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulanku marka uu soo dhammaaday waxa uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ee jiifaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay isgoyska soo bee ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dad badan oo rayada ay ku dhinteen oo ku dhow 150 ruux, halka in ka badan 300 oo qofna ay ku dhaawacmeen. ra-iisul wasaare Xamse ayaa caafimaad degdega u rajeeyey bukaanada isbitaalada jiifa oo qaarkood ay xaaladoodu adag tahay, wuxuuna ballan qaaday inta xaaladda adag ee caafimaad ku jirta in loo qaadi doono caafimaad dibadda ah iyada oo ay dowladda Soomaaliya kaashanayso saaxiibada caalamiga. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa soo saaray baaq degdega kadib markii uu dhiiggiisa ugu deeqay dadka dhaawacyada ah isbitaalada Jiifa. madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiig ku shubay dadka qaba dhaawacyada liita ee isbitaalada Jiifa, wuxuuna mar kale bulshada ku codsaday in loo gurmado dadka mudan ee wajahaya duruufaha caafimaad iyo kuwa nololeed ee xaaladaha jira ka dhashay. madaxweynaha ayaa adkeeyey baaqiisa ku aadan in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyadii argagixiso ee ka dhacay isgoyska soo bee magaalada Muqdisho. sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsaday in loo midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska ubadka iyo waalidiinta ay ka tageen muwaadiniintii ku shahiiday qaraxyada murugada badan ee ka dhacay isgoyska soo bee magaalada Muqdisho. madaxweyne Xasan ayaa bogaadiyey sida ay qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed ay dhiigga ugu deeqeen dadkooda biyaha iyo cuntada, dharka iyo agabyada kale ee muhiimka ahna ula garab taagan yihiin dhaawacyada oo ay gaarsiiyeen, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso isku duubnida dadka Soomaaliyeed iyo sida ay uga go'an tahay inay iskaashadaan marka ay xaalad adag oo nuucaan oo kala timaado. madaxweynaha ayaa dhankiisa ku deeqay dhiig si uu u dhiirigeliyo ololaha gurmad qaran. weli waxaa goobta ka socda gurmad ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose ee xamar
iyo dhalinyaro kale waxaana maqan in ka badan 10 qof oo weli nolol iyo geeri aan midna lagu hayn iyadoo oo hawlgalladii ugu dambeeyay ee samata bixinta ee laga sameeyay goobta uu qaraxu ka dhacay iskooyska Soobe laga soo saaray meedad hor leh oo qaarkood laga helay dhismayaal dabaqyo ah oo goobta ku yaalay korkooda halka kuwa kalena laga soo bixiyay burburka dhismayaasha hoostiisa tiradii ugu badnayd ee dhalinyaro ah ayaa tagay isbitaalada Muqdisho iyaga oo ku deeqay dhiiggooda si loo badbaadiyo dhaawacyada dhiigbaxay dowladda federaalka ayaa dib u furtay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen oo saacadihii la soo dhaafay hawlgallo samata bixin badbaadin iyo nadiifin ah ay ka socdeen waxaana dowladdu ay sheegtay in aanay Muqdisho u niyad jabi doonin weerarada argagixiso ee ay kooxda Al-Shabaab soo qaadayso oo si degdeg ah looga jawaabi doono amniga caasimadana isbeddel lagu samayn doono haddii aynu eegno qaar ka mid ah dhacdooyinkii murugada lahaa ee laga diiwaangeliyay qaraxii ka dhacay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo isii soo taraya qisooyinkii xanuunka iyo naxdinta lahaa ee la diiwaangeliyay waxaa ka mid ahaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho halka oo la isugu geeyay inta badan meedadka dadkii ku dhintay qaraxyadii lagu hoobtay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho qol gaar ah ayaa la isugu geeyay dhammaan meedadka waxaana qolkaasi awoodu lahaa in ay galaan oo kaliya dadka baadigoobaya eheladooda ee doonayay in ay meedadka ka dhex goobtaan si ay u quustaan iyo mas-uuliyiinta dawladda isbitaalka Digfeer ayaa waxaa tagay intii lagu guda jiray xaaladda adag meedadkuna ay ku jireen qolalka isbitaalka ee meedadka loogu talagalay hooyo ay ka maqnaayeen 3 qofood oo kala ahaa wiilkeedii curadka ahaa gabadheedii iyo ninkii qabay gabadheeda hooyadaasi ayaa waxaa ay lug ku soo martay in ka badan 40 isbitaal oo ku yaala Muqdisho si ay u soo hubsato halka ay ku dambeeyeen 3 qof ee ka maqnaa hooyadaasi ayaa ugu dambeyn loo fasaxay qolka meedadku ay ku jireen iridda hore ee qolka marka ay gashay waxa ay madaxiisa aqootay wiilkeedii curadka ahaa sidoo kale waxa geeska kale ka yaalay seedigiis halka xitaa gabadhii laga helay qol kale hooyadii ayaa banaanka u soo baxday iyadoo quus ooyin murugo iyo xanuun uu ka muuqdo oo ku celcelinaysa ilaahow adiga ayaa isiiyay oo iga jeclaaday waa quustay iyada oo dhaqaatiirta weydiinaysay xilliga ay heli karto meedadka si ay u duugato dhacdadaasi ayaa noqotay mid argagax reebtay oo laga diiwaangeliyay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale sheekooyinka iyo dhacdooyinka argagaxa leh ee laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah markii qaraxyadu dhaceen durbo muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday gabar yar oo qiyaastii 2 sano jir ah haddii aanay ka yareyn oo askari ka tirsan ciidanka dowladda uu goobta ka soo qaaday kadib markii ay gabadhu ku dul dhagtay meydka hooyadeed oo qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ku dhimatay askariga ayaa kor u hayay gabadha isagoo sheegay in hooyadeed ay geeriyootay uuna dalbanayo in cidii aqoonsatay ay soo raadiso waxaana gabadhaasi oo isbitaalka lagu hayay muddo dheer weli ay dhaqaatiirtu la tacaalayaan sidii ay eheladeeda saxda ugu wareejin lahaayeen kadib markii ay dadyo kala duwan sheegteen waxaase wararku sheegayaan iminka in gabadhaasi ay isheleen aabaheed oo lagu wareejinayo isla markaasina ay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay murugada la qaybsadaan aabahaasi ay xaaskiisu ku dhimatay qaraxa gabadhiisa oo yarna la tacaalaya xaaladeeda waxaa sidoo kale dadkii ku dhintay qaraxyadii Muqdisho ka mid ahaa wariye Maxamed Ciise Koona oo sheekadiisu ay xanuun gaar ah lahayd waxaana Muqdisho horey loogu dilay labadiisa waalid halka walaalkii ka weynaa isna sanadkii 2021 lagu dilay dalka Koonfur Afrika Maxamed Ciise Koona oo ahaa qofka kaliya ee ka nool qoyskiisa ayaa ugu dambeyn isna ku dhintay qaraxyadii lagu hoobtay ee iskooyska Soobe ka dhacay 29-kii bishan gaar ahaan qaraxii 2aad maadaama uu ka mid ahaa tiro wariyaal oo goobta tagay si ay dhacdada uga soo warramaan dhacdooyinka kale ee la diiwaangeliyay waxaa ka mid ah hooyo Madiina Cabdulqaadir Xaaji Madiina Cadaan iyo gabadheeda oo ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho
gabadheeda oo meel xoogaa u jirta ku haysatay ganacsi ayaa markii ay maqashay jugta qaraxa koowaad waxay istiri bal hooyo soo eeg maadaama dhankii ay jirtay uu ka yeeray dhawaq naxdin leh. Iqra Cabdi Abuukar ayaa markii ay soo gaartay goobta waxay la kulantay qaraxii labaad oo ay ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday halka ay hooyadeed ku dhimatay qaraxii koowaad. Shirkadaha Hormuud Telecom iyo Daabshiil ayaa kumana ayaa boqolaal kun oo dollar ugu deeqay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shirkada isgaarsiinta Hormuud ayaa 200 oo kun oo dollar ugu deeqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyey musiibadaasi wuxuuna sheegay in Hormuud ay 200 oo kun oo dollar ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Dhinaceeda shirkada Dahabshiil ayaa 500 oo kun oo dollar ugu deeqday dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadaasi, waxaana gudoomiyaha iyo maamulka sare ee shirkada Dahabshiil ay tacsi u direen ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shirkadu waxay sheegtay in 200 iyo 50 kun oo dollar ay ugu deeqday dadka dhaawaca, halka 200 iyo 50 kun oo kalena ay ugu deeqday oo ay siin doonto ganacsatadii yaryareyd ee ku hanti beelay qaraxyada ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay kooxdu weerar ku qaaday goob ay dad rayada ku sugnaayeen. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si qoto dheer uga hadlay waxa ay yihiin Al-Shabaab, dagaalka lagula jiro, iyo xasuuqa joogtada ah ee ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Sheekh Shariif ayaa ku taliyay in la ballaariyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab islamarkaana furimaha dagaalka looga furo dhammaan dalka oo dhan si degdeg loogu soo afjaro dhibaatooyinka ay ka geysanayaan dalka iyo culayska ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in ay dowladda federaalku la timaado qorshe cad oo looga adkaanayo kooxda Al-Shabaab isla markaana lagu soo afjarayo kooxdan dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada ayuu ku codsaday inay dowladda dhexe kala shaqeeyaan dagaalka ay ku soo afjarayso kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in kooxdu ay cadaadis kala jeedo qaraxyada iyo weerarada ay geysanayso, isaga oo ku baaqay inaan loo joojin oo dagaalka guulaha laga keenay la sii laba jibaaro. Qaraxyada dhacaya ayuu sheegay in ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin ay tahay inay iska dulqaadaan culayska iyo dagaalka lagu hayo si ay dadka u mashquuliyaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu qaato kaalintiisa oo uu tago furimaha hore ama uu gacan ka geysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale kula taliyay dhalinyarada la qalday ee ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab inay ka waantoobaan daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ay isi dhiibaan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab kadib markii dowladda cusub ee dalka ka dhalatay 15 May ay ku dhawaaqday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo saf ballaaran ah oo lagu soo afjarayo kooxdan. Ugu dambeyna, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay xilliga ay dib u furmayaan kala fadhiyada baarlamaanka. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe iyo mudane Cabdi Xaashi Cabdillaahi ayaa kulan wada tashi ah oo ay yeesheen waxay kaga hadleen xilliga ugu habboon ee dib loo furi karo kulamada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaasha ayaa waxay isku raaceen in kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 12-aad uu furmo maalinta talaadada ee ku beegan 15 bisha 12-aad 2022. Sidaa darteed xildhibaanada iyo sanatarada ayaa lagu wargeliyey in ay fasaxa ka soo noqdaan una soo diyaargaroobaan ka qaybgalka dib u furista kulamada baarlamaanka. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanayseen Gra TV.